wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ayaa maanta waxa uu kulan gaara la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland. Kulankan oo warbaahinta loo ogoleyn ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ula hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliya ee wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa kulankan faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliya, waxaana ka mid ah hadalladiisa: ayaanu maanta u yeernay wasaaradda inaanu ka wada hadallo isla ahno, waanaanu ka heshiinay meel wacan baanu rabnayna. Alxamdulilaah, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay mar walba sida fiican ay golahan kula shaqaynayaan. Horeba mahad celinayaa tallaabada xigtaana waxay noqonaysaa inaanu golaha wakiilada markaa anagu aan horgeyno, annagoo warbixin ka siinanaa intii ay soo martay iyo halkii jihaadka soo martay oo dhan ayaan horgeyn doonaa. Talaabadaasna u dambayso golaha wakiiladu ayaa siin doona insha allah bismillahi kariim ay ka doodaan alwaadiinta dowladda iyo hadday ka doodaan miyiga jirtaa. Laakiin annaga waxaa waajib ku yahay inaan horgeyna wixii u dambeeyey ee annaga iyo wasaaraddu aanu kusoo heshiinay isku wada hadalnay inaanu horgeyno. Gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliya Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa isla dhankiisa waxa uu ka warbixiyey kulanka uu saaka la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisa: miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii 26-aad ee dalku yeesho nidaam iyo hab jaranjaro dhowr ah bay soo martaa. Golihii wasiiraday soo martay oon falanqaynay, wada hadalnay, isqancinnay, kadib u codaynay. Golihii baarlamaanka ay timi u sharaxnay, su-aalo badan naga weydiiyey. Golaha guddi hoosaadka u qaabilsan golaha wakiilada ayay miisaaniyadda inay ka naaqishaan oo la fakuraan oo dhinac walba ka eegaan. Kadib wixii ay hayeen dhinacooda ah iyo wixii cidiba soo gudbisay baan si fiican isula eegnay, ka wada hadalnay, meel fiicanna waan isla dhignay. Marka horena samaynta miisaaniyadda iyo siyaasadeeda iyo berbilowgooda qayb bay ka ahaayeen. Imakana ansixinteedana qaybta ugu muhiimsan bay ka mid yihiin, islamarka ka warhaynteeda iyo dabagelkeedana qaybbay ka noqon doonaan. Aad iyo aad baan guddida iyo gogodogahaan golaha wakiilada, shirgudoonka golaha wakiilada, guddidan aanu wada shaqayno, guddida kale kahortaga kutarfalka hantida qaranka ee Public Accountability Committee-ga iyaga laftooda dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan aanu wada shaqaynayno. Dhammaantayna waxa aanu fulinaynay qodobo dastuuri ah oo sharciga ku xardhan, dowladdana sida la socotaan uu ka yahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ah sarreynta sharciga iyo in sharci lagu wada shaqeeyo. Insha allah bismillaahi kariim waxaan ku shaqayn doonaa oo aan socodsiin doonaa, aan wadi doonaa, ballan qaadaynaa inaanu mar walba ku taagnaano sharciga sarreyn. Mustafa Gabe, Badcast 14 TV, Hargeysa.